gurkin gurkhay gurigin gurinagi ilka case iyo sidoo kale Naciimo Joker waxay si wada jira barahooda bulshada u soo dhigeen inay dhawaan isguursadeen waana arrinta guurka ay uga hadalhaynta badan baraha bulshada sida aan wada ogsoonahay Naciimo Joker waxay maalmihii la soo dhaafay ku jirtay dagaal dhanka baraha bulshada ah haddaba maxaa ka jira in ilka case uu guursaday in uu dagaalkan soo afjarmo mise waxaa jirta qiso jacayl oo inaga dahsoon taas oo muddo dheer soo socotay lamaanahan dhawaan is aroosay kuwaas oo ah dad inta badan ay dadka Soomaaliyeed garanayaan haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sir oo ku aadan noloshooda cusub iyo sida ay ku soo bilaabatay hase yeeshee inta aanu gudagelin fadlan marka hore muuqaalka la garay si uu u baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed ayna xaqiiqada rasmiga u helaan sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo channelka subscribe dhahanaya ganbaleelkana u furo daawadayaal guud ahaan baraha bulshada way Soomaalidu isticmaasho waxa qabsaday sawirada lamaanaha cusub ee dhawaan aqal galay ilka case qays iyo sidoo kale Naciimo Joker sidoo kale shakhsiyaadkan ayaa si rasmi ah u cadeeyay inay isguursadeen iyadoona ilka case qays uu soo dhigay bartiisa Facebook muuqaal ay kala soo muuqatay gabadhan lagu magacaabo Naciimo Joker wuxuuna sheegay inay xaaskiisa tahay sidoo kale Naciimo Joker ayaa iyana bartida Facebook ku soo bandhigtay in ay dhawaan guursatay ilka case qays haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya su'aal ah maxay tahay sababta ugu weyn ee lamaanahan isku guursadeen ma dhaba in ay tahay arintani mid lagu xumeeynaya Daahir Cabdulle Calisow sidoo kalena sharaftii gabadhan Naciimo Joker lagu soo celinayo maadaama Naciimo Joker lagu shaabadeeyay ama lagu sheegay in ay tahay gabar aan dhaqankeedu hagaagsaneyn haddaba arintan iyo su'aalo kale oo kugu taagan ayaan barnaamijkan kaaga jawaabaya haddaba arintani midan waa ay ka duwan tahay waxaase jira xiriir hoosaad labadan shakhsi ka dhaxeeya muddo aad u fara badan taas oo soo jiitamayay markii ay kala tageen Faysal Xawaase iyo Naciimo Joker haddaba walow ay Naciimo wiil kale calaf la yeelatay oo ay guursatay haddana waxaa jiray caasha qarsoona kaas oo ka dhaxeeyay Naciimo Joker iyo sidoo kale ilka case qays ilka case oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa Afrika qaasatan magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabtay wadanka Mareykanka waxa uu na tagay magaalada ay degan tahay Naciimo Joker xilligan waxay ku jirtay xaalad adag taas oo buuq badan uga furnaa baraha bulshada hase yeeshee ilka case qays oo markii hore shakhsiyan u garab istaagay gabadhan ayaa bilaabay in xiriirkiisa iyo jacaylka uu qabo uu kaga faa'iideysto waxayna arintani dhalisay inay isku soo dhawaadaan si fiicanna ay isku dhex galaan haddaba ugu dambeyn way isfahmeen waxayna go'aansadeen inay isguursadaan dad badan ayaa isweydiinaya su'aal ah halkee ayuu ka baxay wiilkii qabay Naciimo Joker maadaama markii uu soo hadlay Abti Liibaan uu sheegay in Naciimo Joker la qabay haddaba wiilkan waa ay kala tageen Naciimo Joker waliba xilli iminka laga joogo bilooyin haddaba arintaasi waxa ay fududeeyay in lamaanahan ay hore ka hirgeliyaan hamigooda iyaguna dhawaan horay ka aqal galay haddaba Naciimo Joker arintani waxa ugu sugan laba faa'iido mid waxay noqon doontaa in sharafteedii gabarnimo ay dib ugu soo laabatay ilka case qaysna uu noqon doono ninka qabo midda labaad ee u soo hoyatay ayaa ah maadaama ilka case qays uu yahay shakhsi saameyn ku leh baraha bulshada in uu garab istaag u fudin doono Naciimo Joker rag badan uu saaxiibo leeyahay sida Daahir Cabdulle Calisowna ay ka baaqsan doonaan dagaalka ay ku wadaan Naciimo Joker waxayna leeyihiin dadka wax faaliya arintani waxa ay soo afjari kartaa dagaalka u dhaxeeya Naciimo Joker iyo sidoo kale Daahir Cabdulle Calisow maadaama sida la ogsoon yahay Daahir iyo sidoo kale ilka case ay yihiin laba shakhsi oo aad isugu dhow aadna isugu fiican haddaba gabadha Naciimo Joker waa gabar inta badan dadku ay si weyn u garan og yihiin waxaana leenahay guurkiina hambalyo haddaba dagaalkan baraha bulshada ayaa markii uu bilowday waxa uu kowka dhex qaraxay Daahir Calisow iyo Sharma Boy iyadoona gadaal ay kaga soo biirtay Naciimo Joker waxayna arintani sababtay in dagaalka Naciimo Joker iyo Daahir Calisow muddo fara badan uu soo socdo waxa dagaalka ku soo biiray markii hore Shiino Coley iyo sidoo kale Kabtan Ayub hase yeeshee Shiino Coley ayaa mar kale dagaalka isaga baxay waxaana dagaalkaasi ku soo haray Kabtan Ayub Daahir Calisow ayaa dhowr dagaal uu la galay Kabtan Ayub kaga guuleystay baraha bulshada isagoona gabi ahaan baxay bartiisa YouTube-ka sidoo kalena Facebook-giisa ku dhuftay dhowr copyright arintaasina waxa ay sababtay in Kabtan Ayub
uu barayfad geliyay gabi ahaanba YouTube-kiisa. sidoo kale dagaalkan waxaa ku soo biiray Abuukar Cawaale kaas oo mar uu si live ah ula hadlayay Daahir Calasow qadka taleefanka application-ka lagu magacaabo Clubhouse ay isku qabteen halkaasina uu dagaalka kaga soo biiray Abuukar Cawaale. haddaba waxaan oo idil waxaaba soo gabagabeeyay Ilka Case oo guursaday gabadhii ay ishayeen Daahir Calasow. waxaana dagaalkani noqon karaa haddii uu Daahir sii wado mid u dhaxeeya isaga iyo Ilka Case. waxaan la ogsoon yahay in Daahir inta badan uu aad u xushmeeyo beesha uu ka soo jeeda Ilka Case, inta badanna uu Daahir tago Nairobi iyo magaalada Kampala iyaguna ay yihiin shakhsiyaadka ku soo dhaweeya Daahir. iyo sidoo kale Ilka Case Qays ayaa dhowr jeer hore u kulmay magaalada Nairobi. haddaba arrintan ayaa waxaa la leeyahay waa suurtagal in dagaalkaniba gabi ahaanba uu soo horjeesto. haddii aan fikirkeyga ku daro ka haldoor ahaan waxaan leeyahay Daahir Calasow waa inuu gabi ahaanba joojiyaa dagaalkan, maadaama Naciima iminka ay noqotay xila uu qabo nin saaxiibkii ah. wax walba oo ay soo ahaan jirtay, wax walba isaga ay ku sameeyay, wax walba oo iminka ay tahay waa inuu joojiyaa. walow ay Naciimo arrin kale oo xun ay sameeydo ahayd in xaaska Daahir Calasow ay soo duubto. waxaan leeyahay Daahir saaxiibka xaaskiisa maanta waa inaad ka hartaa oo aan sida Naciimo Joker oo kale iyadana aadan soo duubin ama aadan wax dambaba ka sheegin. dagaalkanna halkan aad ku soo gabagabaydo. waxaan leeyahay sidoo kale fariin u dirayaa lamaanahan Ilka Case iyo Naciimo Joker waa inaad guud ahaan baraha bulshada aad ka joogsataan, iskana dhaaftaan muuqaalada iyo sidoo kale waxyaabaha aad ku soo bandhigaydaan baraha bulshada, maadaama nolol cusub aad yeegalateen. waxaad u baahan tihiin jawi ka duwan midkan baraha bulshada, kaas oo waa nolol qaas ah oo farxad leh labadiinu aad si gooniya u wadaagtaan. waxaan idin leeyahay hambalyo 1001 jeer guurkii lagu nastay lagu nagaaday nabadgala Allah hayow idinka yeel ayay ahayd hees hambalyo oo loo qaado lamaanayaasha arooska galo. anna maanta waan idinkugu luqeeyay. haddaba daawadayaal waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan daawatay. waxaan leeyahay Naciimo Joker iyo Ilka Case mar kale hambalyo. inta aan muuqaalkiisa kala kulmayno sida iyo nabadgelyo. warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan ku soo gabagabeynaya.